waxaan bartanka kaga jirnaa hoolka doorashooyinka magaalada gaalkacyo ee halkan maanta waxaa la filayaa amaba lagu wadaa inay ka qabsato doorashada 3 kursi kuwaas oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya doorashada dhawaan la filayay inay ka dhacdo dalka qabanqaabada ugu dambeysay ayaa ka socotay halkan oo maanta doorashadu ay ka qabsoomayso 3 kursina lagu dooranayo hoob 69 hoob 95 iyo sidoo kale hoob 38 ayaa markaasi kuraasta magacyadoodu ay yihiin halkan lagu kala dooranayo waxaana la filayaa in dabcan kuraastoodu ay halkan kusoo gabagabayn doonto sidoo kale doorashada kuraasta maanta halkan lagu dooranayo waxay isugu jiraan kuraas furan oo si loo lagu tartamayo iyo sidoo kale kuraas xiran oo dabcan la sii saadaali karo shakhsiyaadka gaarka ah ee kusoo bixi kara waxaa la arkayaa ciidamada amniga oo ku sugan goobaha sidoo kale jidmareenka ah oo dadka ay ku baarayaan oo dabcan laga hubinayo ammaanka guud waxaana halkan goor uu kusoo xaran doona ergada sidoo kale dooranaysa xildhibaanada isbedelada kusoo kordha iyo sidoo kale siyaasiyiinta kusoo baxday kuraastaasiba goobjoog ayaa si toos ugala socon kartaan waa cabdiraxmaan faragaabo in kala soo hadlaya magaalada gaalkacyo Bishaaro, macaamiil ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga simikaar la'aan habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung ugu horreyntii gal sitinka mobilkaaga kadibna dooro simikaar manager sidoo kale dooro add mobile plan ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu dambayntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone ugu horreyntii gal sitinka mobilkaaga kadibna dooro Cellular sidoo kale dooro add Cellular plan ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu dambayntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM fiiro gaar ah ugu horreyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM Bishaaro, macaamiil ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga simikaar la'aan habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung ugu horreyntii gal sitinka mobilkaaga kadibna dooro simikaar manager sidoo kale dooro add mobile plan ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu dambayntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone ugu horreyntii gal sitinka mobilkaaga kadibna dooro Cellular sidoo kale dooro add Cellular plan ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu dambayntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM fiiro gaar ah ugu horreyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM mahadsanid